shirkadda isgaarsiinta caalamiga ee Telecom Group oo barihii u dambeeyay baa deeqo biyaha ka qaybinaysay gobollada bariga Soomaaliland ayaa maanta 350 booyada biyaha u kala dirtay deegaanada degmada Ceer Gaabo hoos yimaada, kuwaas oo ay shirkaddu ugu talagashay inay kaga qayb qaadato gargaarka iyo samata bixinta loogu jiro sidii dadka abaaruhu saameeyeen loo gaarsiin lahaa biyo ay ku noolaadaan. Goobtii booyada biyaha lagu kala dirayayna waxaa goob joogayaalka ahaa wasiirka wasaaradda deegaanka Soomaaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceer Gaabo, guddida taakulaynta abaaraha gobolka Sanaag iyo madaxda shirkadda Telecom ee gobolkaasi. Ugu horreyna waxaa deeqdan biyaha ee shirkadda Telecom ku deeqday faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha shirkaddaasi ee gobolka Sanaag, Jamaal Axmed Ducaali. Halkan maanta waxaanu ku daahfuraynaa biyihii ay ugu deeqday shirkadda Telecom degmada Ceer Gaabo iyo nawaaxigeeda wixii Ceer Gaabo hoos yimaada. Run ahaantii shirkaddu waxay bixisay biyahaadu fara badan, waxa weeyaan marka laga bilaabo saaxil xaggaa kasoo laab ilaa buu hoodle halkaa uwad ilaa taleex ayay biyaha gaarsiisay. Biyaha maanta halkan lagu daahfuraya ee loogu talagalay degmada Ceer Gaabo runtii waa biyihii ugu badnaa ee waxa weeyaan maxay ahayto la bixiyo 350 booyadood ayay shirkaddu maxay ahayto ugu deeqday degmada iyo nawaaxigeeda. Waxa weeyaan run ahaantii waxa la doonayaa oo loogu talagalay biyaha si dadka inay wada gaadhaan insha allahu tacaala. Shirkaddu way dadaashay, haddii ay dadaasheen innaga dadaal baa laynooga baahayay. Haddii lahay garto waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaynu biyaha waxa weeyaan dadkii loogu talagalay aynu gaarsiino haddaynu booyadaan nahay. Guddoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Sanaag, Xasan Axmed Cabdalle, iyo afhayeenka guddidaasi Siciid Cabdalle Guuleed ayaa shirkadda Telecom ku ammaanay taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen. Doomeynaa biyihii degmadan Ceer Gaabo loogu talagalay oo ah 350 booyadood oo aanu insha allahu tacaala haddii la yari ku talagalkaygu yahay inaanu gaarsiino ilaa 200 oo goobood oo isugu jirta degmooyin iyo tuulooyin iyo daabeedo iyo dooxooyin intaba ka kooban. Insha allahu tacaala biyahaasu ay gaadhi doonaan oo daafaha degmada ah. Uga faa'iidaysanayna inaanu shirkadda Telecom goobtan uga mahadnaqno, uga ducayno shirkaddaas oo runtii looga bartay howlaha nooca kan oo kale ah inay kaalin mugle ka qaadato. Biyihii ugu badnaa oo intii abaartu inala kulantay deeq ahaan laynoo keenay ka degma ahaan Ceer Gaabo ayaa maanta halkan aynu ku daahfuraynaa. Waa biyaha maqlayseen tiradooda 350 booyadood oo degmada Ceer Gaabo oo keliya ay heshay, degmooyinkii kalena intaa iyo in la mida ay heleen. Waa wax ilaahay loogu mahadnaqaa, waa wax shirkadda loogu mahadnaqaa. Shirkadda isgaarsiinta Telecom ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaal mariyo. Ma aha in meel kale laga keenay, waa dadkii shaqaalaha iyo fawaa'iddii innaga laynaga helay ayaa wax laynagaga soo celiyey. Maayirka degmada Ceer Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolkaasi Naaleeyo Axmed Sheikh ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay deeqdan biyaha ee shirkadda Telecom ku deeqday. Shirkaddan Telecom aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii saacadan wasiir waa biyihii ugu roonaa in soo gaadhay, waad naga gaarsiinaysa salaamad. Waxaanu nagu ducaynaynaa ilaahay meeshay ka soo saareen, waxaanu nagu bedelay ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa raxmad degdega ilaahay oo raxmad sariic cala nafsi oo degdeg aanu kaa baryaynaa. Deeqdan biyaha ay Telecom ku bixinayso shirkadda Telecomna waxaanu leenaa ilaahay wax halkii ay ka bixiyeen wax khayr qaba ha ugu bedelo iyada iyo shaqaalaheeda iyo shareholderiskoodaba. Waxaanan taageersanahay hadalka qolada taakuladu sheegtay in biyaha laga warhayo iyo booyadaha la dadabagal lagu sameeyo. Gabagabadiina wasiirka wasaaradda deegaanka Soomaaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare ayaa shirkadda Telecom ku bogaadisay gurmadka biyaha ayay shirkaddaasi ka qabisay gobollada ay abaaruhu saameeyeen. Warka farxadda lehna waxa weeyaan in shirkaddii Telecom ay soo bixisay biyo fara badan, ay soo siisay ilaa saaxil, ilaa maanta Sanaag aynu joogno, ilaa heer degmo ay biyahaasi gaadheen. ilaahay baa mahadlee maan haddii ay biyahani maanta inoo yimaadeen inagoo anaguna aanu Ceer Gaabo idin la joogno degmada Ceer Gaabo 350 booyadood, aad iyo aad baan ugu mahad celinayn horta shirkadda Telecom. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Ceer Gaabo.